السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحلان جنة الكاميرك لسهو دواده أدي يدو مهد سنتهين مانت واحد لباتنك بشة طوانات سنة كالباده كون إي أفري لباتنك دورشاد مريكنك مانت واحا كهرسان لح يتبان معلموت وكلية واللبات طوانات إي اللبان معلموت شانت بشة نوفمبر أي دعي ساسدان وقنهي انت بدن قبلاد مريكنك دورشوينكي هردعاها aya ka bilaawday dadku inay codkooda dhiibtaan oo si hor dhacay u dhiibtaan qof ayaa isoo weydiyay commentiga ugu soo weydiyay cilmi in doorashadan ama codbixintan hor dhacay ayaa ku horeeya nala wadaag aan lagu xitaa gudiga doorashooyinka ama dastuurka Mareykanka ma ogolo in aan codbixintaasi la tariyo ka hor maalinta doorashada markaan doorashadu ay dhacdo habeenkii ayaa codadkaasi tirintooda la bilaabi doona codadka absentee ballotka oo dadka ama wadanka dibadiisa degan ama ciidamada ama kuwa ka shaqeeyaba codadka ay soo dhiibteen gobolada qaar kood ma ogola xitaa in la sii tiriyo gobolada qaar koodna waa ay ogol yihiin laakiin natiijada lama shaacin karo laakiin waa la sii tirin kara kuwa qaar koodna waxay balayeen ba maalinta doorashadu ay dhacdo habeenkeeda ayaa la furi kara meesha lagu xiray codadkaasi oo ka hor xitaa lama furi karo marka lama ogaan karaya ku horeeya doorashooyinkan hordhaca ama codbixinta hordhaca ee la diibtay laakiin ilaa iyo 5 milyan dad ka badan ayaa codeeyay ayaa ilaa hadda la leeyahay doorashadu aad ayay isugu dhowdahay Trump iyo Kamala Harris gobolada todobaad ah ee codadkooda isbedbedelaan oo shalay iyo maalmahaanba iyo maalmaha soo socdaba ay ku laablaaban doonaan waa aad ay isugu dhow yihiin sida muuqata hadda dimuqraadiyinta Trump waxaan ognahay inuu aad uga soo horjeeday in codbixinta ama dadku inay codkooda si ay hordhacay u sii diibtaan oo meelka ay ku diibtaan waxa uu yiri arintaas doorashadii hore ayaa nalo ka xaday arinta dhacday waxay tahay doorashadii 2020ka inta badan republicanku maalinta doorashada ayay codayaan dimuqraadiyintuna codkooda waraaqa ay ku sii diiban jireen marka gobolada isbedelo Michigan ay ka mid yihiin sidii uu Trump u hoggaaminayay ayaa markii codadkii ee mail ballotka ay yimaadeen ayaa laga hormaray marka waxa uu yiri codadkaasi codad la xaday ayaa marka hadda dad taageerayaashu waxa uu ku dhiirigelinayaa in ay codadkooda si meel ay ku sii dhiibtaan isla markaana si hordhacay u dhiibtaan republicanku maalinta doorashada ay inta badan soo bixi jireen marka Trump hadda shaqada taageerayaashii sidaasi ayuu ku dhiirigelinayaa marka dadka gobolada isbedbedelan codadkooda ku nool ayaa waxa la weydiyay labada xisbi yaa idin la soo xiriireen labada olole doorasho 62% waxa yiraahdeen labaduba waa in la soo xiriireen ama mid ka mid ah ayaa la soo xiriiray dhinaca Trump ololihiisa 47% ayay la xiriireen dadka degan ee gobolladaasi halka ololaha Kamala Harrisna 46% ay la xiriireen marka sida darteed ayaa hadda doorashadu waxay noqon doontaa mid si aad ah isugu dhow iyadoo sidoo kalena hadda oftiyada u dambeeyay ee soo baxay ay muujinayaan in ay siman yihiin ama sidoo kale Kamala Harris ay codad aad u yar ay ku sareeyso marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan aan idu kula wadaago muuqaal 2 bilood ka hor aan duubay oo aan uga hadlay electoral college ka bal dadku inay fahmaan doorashada Mareykanka ma codka dadka shacabka ayaa madaxweynaha lagu doortaa mise electoral college ka ayaa lagu doortaa dad fara badan ma fahansan inta badan doorashooyinka caalamka waxaa lagu kala baxaa codeeri 50% musharaxa ka badan xil ayaa ku guuleystay laakiin Mareykanka intaas waa uu ka bedelan yahay 538 xubnood oo electoral college la yiraahdo ayaa madaxweynaha go'aamiyo qofka musharaxa isagoo codkii shacabka ku guuleystay ayuusan ku guuleysan karin madaxtinimada waddanka Mareykanka marka electoral college ka siday u shaqeeyaan qaabkaasi ayaan muuqaalkan oo aan horey u duubay idin kula wadaagaya marka daawasho wacan markii dastuurka Mareykanka la ansixinayay 1787 shirkii lagu ansixinayay ayaa arintan lagu ansixiyay electoral college ka shacabka Mareykanku ma taageersana oo waxay leeyihiin meesha hal laga saaro gabi ahaanba oo codka shacabka hal lagu kala baxo madaxweynaha Mareykanka hal lagu doorto laakiin waxay u baahan tahay Congressku inay arintaasi ay sharci ka soo saaraan electoral marka yaa doorta marka electoral college kan laba qaybood ayay kala yihiin sida loo kala soo saaro electoral midda koobaad waxay tahay in labada xisbi ay doortaan xubnaha uga mid noqonaya marka hore ay soo xushaan xubnaha uga mid noqonaya electoral college ka markaas kadib waxa cod geliya gobolka marka loo codeeya sidaas darteed ayay waxay ku noqdaan electoral college waxa ay ka kooban yihiin sida aad ii sheegay 538 xubnood
waxaa lagu saleeyay Kongreska Mareykanka ama baarlamaanka Mareykanka inaad uu xub ka kooban yahay 535 xubnood aqalka wakiilada oo 435 ah iyo sidoo kale aqalka sanadka oo 100 xubnood meeshaas marka waa 535 marka sidaasi ayaa lagu saleeyaa 538 xubnood oo dheerigaana waxay ka timid caasimadda DC oo iyaga la siiyay 3 xubnood qodobka dastuurka ee 23aad oo isbeddelka lagu sameeyay ayaa waxa uu ogolaanayaa in caasimadda DC 3 xubnood oo electoral vote ay leedahay caasimadda DC waa sida caasimadda Muqdisho oo kale markasta waxa la yiraahdaa maqaamkeeda laga taliyo gobolka Kontan iyo Koobaad laga dhigo iyadoo xubna aqalka wakiiladana laga ma soo doorto xubna sanad ahna ma lahan maayir ay leedahay xarumaha dawladda ayaa ku yaal aqalkii cadaa xubintii oo aqalkii Kongreska maxkamadda sare bangigi dhexe waxyaabaha sidan caasimadda ay ku yaalaan haddana ma lahan gudoomiye gobol ma lahan xubna senatora ma lahan xubna aqalka hoose mana lahan sidoo kale gudoomiye gobol dhamaanba waxyaabahaasi ma lahan maayir oo kaliya ay leedahay sidaas darteed waa maqaamka sida Muqdisho markasta loo yiraahdo Muqdisho maqaam ha loo sameeyo gobol ha laga dhigo ayaa sidoo kale caasimadda DC ay tahay marka 3 xubnood sidaasi ayaa loo siiyay marka 400 waa 535 oo Kongreska macnahooda lagu saleeyay qaabka lagu saleeyay waan idin sheegi doonaa iyo 3 xubnood oo caasimadda DC ay leedahay 538 xubnood ayaa electoral college ka ay ka kooban yihiin sidee marka loo qaybiyaa musharaxa hela 207 cod oo electoral vote ama ka badan ayaa wadanka madaxweyne ka noqdo marka 207 musharaxa hor gaara ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka xitaa hadii uu ku guul dareystay codkii shacabka ee popular vote kaan iraada hadii uu xitaa ku guul dareystay waa tahay marka sidaa loo qaybiyaa waxa loo qaybiyaa gobolada hadba shacbiyada sida ay u kala badan yihiin hadda gobolka Texas oo kale kaba soo qaad 30 milyan ayaa ku nool gobolka Vermont oo gobolka ugu yar Mareykanka ah waxa ku nool dad ka yar ilaa 700 kun oo qof marka gobolka Vermont waxa uu leeyahay hal xubin oo laga soo doorto oo aqalka wakiilada ah iyo 2 senator marka senatorada boqolka ah waxa loo qaybiyaa kontanka gobol gobol kasta 2 senator ayuu leeyahay laakiin waxay ku kala badan yihiin xubnaha aqalka wakiilada waa aqalka wakiiladu 435 xubnood waa sanadkuna waa 100 xubnood marka sanadka gobol kasta 2 ayuu leeyahay laakiin waxay ku kala badan yihiin aqalka wakiilada waxana lagu saleeyaa aqalka wakiilada lagu soo doortaa gobol walbaba inta degan oo shacab populationka gobolkaasi ayaa lagu soo doortaa waan idin soo wadaa gobollo fara badan oo sanadkii 2022 dad badan ay ka guureen isla markaana lumiyay xubna ka tirsan aqalka wakiilada sidoo kale electoral vote-kiina luminaya waa idin soo wadaa California oo kala fiiri markii hore waxay lahaan jirtay 55 xubnood oo electoral college laakiin hadda waxay leedahay 54 sababtu maxay tahay sanadkii 2022 304,000 oo qof ayaa ka guurtay gobolka California siyaabo kala duwan baa uga guuran masiibooyinka ka dhacay oo dibabka amaba nolosha oo qaali ah sidii rabaan ha uga guuraan laakiin 304,000 oo populationka ama shacabkii California kamid ah ayaa gobolkaasi ka guuray sidaas darteed 55 electoral college meeshii ay kala hayeen hadda waxay leeyihiin 54 oo hal xubin ayay lumiyeen sababo la xiriira shacabkaasi ka guuray New York oo kale 2022 300,000 oo qof dad ka badan ayaa ka guuray sida markii hore 29 electoral college ayay lahaayeen hadda waxay leeyihiin 28 because shacab ayay lumiyeen sidoo kalena Congress ka saaso kale aqalka wakiilada hal xubin ayay lumiyeen New York halka California hal xubin sidoo kale aqalka Congress ka gaar ahaan aqalka wakiilada ay lumiyeen marka dadkan xaqii u guureen gobolka Florida oo kala sanadkii 2022 waxaa soo degtay oo dad cusub ku soo beereen 315,000 oo qof oo shacab ah ayaa soo degtay taas marka waxay noqotay hal sano gudahood populationkooda 200,000 inuu kor u kaco marka halka markii hore ay lahaan jireen 29 electoral vote hadda 30 xubnood ayay leeyihiin marka dadkii halkaas ka soo guuray halkan ay soo degeen marka halka California iyo New York ay hal xubin oo Congress aqalka wakiilada ay ka go'day electoral vote sidaas oo kalena ay ka go'day Florida waa ay ugu korortay 29 ayay lahaayeen 30 ayay hadda leeyihiin Texas oo kale fiiriyay 2022 230,000 oo qof ayaa soo degtay halka markii hore ay kala hayeen 38 xubnood oo aqalka wakiilada laga soo doorto hadda 40 ayay leeyihiin sidaas oo kale electoral college ka meeshii 38 ay kala hayeen hadda 40 ayay leeyihiin electoral college marka wadankaas markaan eegno wadanku waxa uu kala qaybsan yahay blue ama red
gobolada qaarkoodna waa blue oo waa democratic kuwa kalena waa red waa jamhuuri ama waa republican marka gobolada lagu tartamo waa idii soo wada iyo sida tartankaasi uu ku dhaco marka 48 gobol oo kamid ah gobolada Mareykanka electoral college ka waxa ay siiyaan musharaxa ku guuleysta gobolkaasi ayaa gabi ahaanba oo codka shacabka helo oo gobolkaasi ku guuleysta ayaa electoral college ka ay wada siiyaan marka laga reebo laba gobol oo kaliya labadaas gobol waxay kala yihiin Nebraska iyo Maine Nebraska shan xubnood ayay leedahay electoral college Maine laba xubnood ayay leedahay marka waxay u qaybiyaan hadii labada musharaxo tartamaya mid kamida hal county uu ku guuleysto ama laba county ama saddex county waxa uu helayaa qaar kamida electoral college ka hadda Nebraska oo kale magaalada Omaha waa democratic waa blue gobolkaasi waa republican waa red sida aragtan fiiri halka meel oo dhaxda oo Omaha waa meel blue ga oo kaliya waa democratic marka waxa la leeyahay hadda hadii electoral college ka 269 iyo 269 ay noqdaan musharaxiin tartamaya Trump iyo Kamala Harris halka cod ee Omaha ayaa waxa uu Kamala Harris u suuragelin kara inay wadanka madaxweyne ka noqoto marka labadaasi gobol ee Maine iyo Nebraska waa labada gobol ee electoral college ka u kala qaybiya hadba sida codadka loogu kala guuleysto gobolkaas 48 kale musharaxa gobolkaasi ku guuleysto ay electoral college ka ay wada siiyaan waa tahay gobolada swing states ayaa inta badan lagu soo celceliya gobolada codadkoodu uu isbedbedelo gobolada codadkoodu isbedelo waa goboladan waa Pennsylvania waa Michigan waa Wisconsin waa Nevada waa Arizona waa Georgia waa North Carolina waa goboladaasi aan idii sheegay oo lixda ah ayaa waxay yihiin gobolada lagu tartamayo inta badan ololaha doorashada laga sameeyo marka sababta goboladaasi marka ay ugu laalaabanayaan musharaxiinta waxay tahay in lagu tartamo codadka 93 ah ee ka jira goboladaasi oo electoral college ka codadkaasi marka Pennsylvania 19 cod ayay leedahay Michigan 15 cod oo electoral college ayay leedahay Wisconsin 10 cod ayay leedahay Nevada 6 cod ayay leedahay Arizona 12 cod oo electoral college ayay leedahay Georgia iyo North Carolina 16 cod marka 93 cod ayaa waxay yihiin waxyaabaha lagu tartamayo inta kale goboladu waa blue ama waa red oo ay ku tashanayaan oo xitaa olole doorasho kama sameeyaan marka lixdan gobol ayaa waxay yihiin lixda gobol ee lagu tartamayo goboladaasi ayay inta badan musharaxiintan ay ku laalaaban doonaan because goboladaasi codadkoodu waa isbedbedelaya marka mid waliba waxa uu doonayaa codka goboladaasi inuu helo si uu ugu guuleysto doorashada marka gobolada swing states ayaa la yiraahdaa waa gobolada codadkoodu uu isbedbedelo 20 sano ee la soo dhaafay laba jeer ayaa waxay dhacday musharaxa ku guuleystay codka shacabka ee popular vote ka inuusan wadanka madaxweyne ka noqon mar waxay ahayd sanadkii 2000 oo George W Bush ayaa electoral college ka madaxweyne ku noqday marna waxa ahayd 2016 oo Trump ayaa waliba Hillary Clinton iyadoo ay ka guuleysatay codka shacabka ay ka guuleysatay waxa uu ku guuleystay electoral college sanadkii 2016 fiiri Hillary Clinton 65 milyan ayay heshay codadka shacabka ee popular vote ka Trumpna waxa uu helay 62 milyan halkaas waa looga guuleystay 48.2% ayay heshay codka shacabka Hillary Clinton halka Trumpna 46.6% uu helay marka electoral college ki ayaa waxa ay Hillary Clinton heshay 232 halka Trumpna uu helay 306 2 milyan ayaa looga guuleystay codka shacabka laakiin electoral college ka ayuu ku soo baxay 2020 fiiri Biden codka shacabka waa uu ku guuleystay electoral college kana Trump uu ka guuleystay Biden waxa uu helay 13.3% halka Trumpna uu helay 14.8% codka shacabka popular vote ka 7 milyan ayaa laga sareeyay Trump marka sidaas darteed Biden waxa uu helay electoral college ka 306 halka Trumpna 232 uu helay waa sidii dhacday 2016 marka sidaas darteed ayaa waxa ay tahay waxa electoral college ka muhiimadeedu waa taa muhiimadu waxa ay tahay qofku inta badan 48 gobol oo kamid ah gobolada Mareykanka waxa ay siiyaan electoral college ka qofka ku guuleystay gobolkaasi oo codkiisa helay marka codka shacabku waxa uu macno u leeyahay hadii aad gobolkaasi ku guuleysato oo aad musharaxa kale kaga guuleysato electoral college ki aad helay laakiin hadii lagaaga guuleysto electoral college ki ma helaysaa aad iyo aad u mahadsantiin intan marka la kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waraadin la sidaa iyo nabadgelyo